saaka subaxnimadii hore waxaa degmada laascaanood ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale oo u socday ka qaybgalka caanashubka ugaaska beesha xasan waasi. Waxaa la sheegay wafdigan in qaar ka mida ciidamada puntland ay ka xidheen waddadii ay u mari lahaayeen caanashubka ugaaska beesha xasan waasi, waxaana ay sheegeen odayo iyo waxgarad la socday garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale saddex askari oo ka mid a ciidamada puntland in ay taas ku fureen wakhti ay taagnaayeen kontaroolka degmada Tukaraq. xasan faarax oo ku magacdheer xasan geerash ayaa ka warbixinaya arrintaas. bismi illaahi raxmaan iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. waa xasan faarax jaamac xasan geerish jooga magaalada laascaanood. waa sanadka kowdiisii 2018 waxaan ummadda somalilan ku soo gudbinayaa warkan aan ahayn war wanaagsan oo aan saaka la kulanay. saaka aroortiiba anigo iyo garaadkii oo shan baabuur wata iyo odayaal lagu casumay garaadka lagu caanashubayo Tukaraq meesha leele waxaa leh buuro wadal geeda midha leh oo buuro wadan 5 kilomitir bariga ka xigta. halkaasaan aroortii u ambabaxnay saacaddu markay 8 ahayd. markaan Tukaraq maraynay yaana la joojiyey, waxaana la ku yidhi taarkooyinka fura Somalilan. waxaanu nin furi mayna taarkooyinka Somalilan. meeshaan ku soconno waa cari dhulbaxante, sidaa darteed ma furayno. waana xuduudka Somalilan, taarkooyinka furi mayno. way isugu kaa yimaadeen nimankii askar kusheega oo meesha joogay, garaadkii baa soo degay. anaa ugu horreeyo sidaa markii laygu yidhi garaadkiin wuxuu yidhi taarkada furi mayn, xadhigga naga qaada, ma idinka qaadayno baa la yidhi. dabeedna gadaalku wuxuu yidhi rafkaaban marayaa. markuu waddadii ka degay baa 3 nin rasaas ku furtay, rasaas ugu yaraa 30 xabaa garaadka lagu riday. anigana rasaas baa laygu qabtay, haddaadan noqon wadnaha kaaga soo saaraynaa baa la yidhi. sidaasaan waxaan amray inaan dur u soo noqonno, waanu annagu caalamka Soomaaliland dejin mayno, furi mayno, waa dhulka yagii. dabeedna waa soo kala jeesanay garaadkiiba oo baxay baan u yeernay. garaadkii wuxuu ku adkaystay inuu rafka marayo laamina marayn, sidaasuuna ku tegey. aniga iyo odayaal kale dib baan u soo noqonnay. xasan faarax jaamac xasan geerash waxa uu hadalkiisa ku sii daray baabuurta ka kala adeegta degmada laascaanood gudaheeda 3 meelood oo meel in ay wadato lambarka Puntland. waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay inay tahay nasiib xumo taasi. waa nasiib daraa in magaalada laascaanood baabuurta 3 meelood oo meel waxay wataan lambarka Puntland cid waliba way ogtahay, madaxdooda iyo na way yimaadeen, ama ha ku yimaadeen ogolaasho ama tuuga ha ku yimaadeen way yimaadeen. waxaa nasiib daraa dhulka calanka furana la ku leeyahay waa dhul Somalilan, waa dhul dhulbaxante, waa buuro wadal, waa geeda midha leh. waxaan u sheegaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Somalilan, derecho kastaba ahaadeen, heer qaran, heer gobol, heer degmo, arrintaasu arrin u cuntanta ummadda Somalilan inay yanhayn. waa dhulka yagii, waa xuduudka yagii, waa deegaan dhulbaxante. calanka fura meeshana la ku yidhi, meesha garaadka lagu rasaasiyey ee aniga la yidhi waa rasaas baa lagu furaya haddaadan noqon, waa meesha sidaasa. waxaan leeyahay garaadku xataa wuxuu yidhi oon dhaafay cidda in xukunta noo sheega aan la hadalle
ولقى ديدي وامرك امرك ورفك مري عليهي ومد الصومالي الان ان دول كيجي الى ما يبير وولي بقى نورك رشات الدولين واقشيهين وانا قبيل اننا غير بانوهين قبيل كي ميش لها انك هاي سنان سعري توتنا قشبي دل كنا سيدا لو ودن دقي هاي ايو سيدا لي هاي والوق يهي حدان طلاب الله قادم شرعي قوافق سن عرنت عيادة ما انت نقول عضي وان دولد سومالي لان قادم يوح قردك لبا تركت ما دا لمسؤولين دي دا انو بذلان لها اللي مايو يدا اسكرت الميشة ديك تيهيركا مركي دمنا عندكي مركي نالعليو سالة يالي كل يدي نوحكتي وحي هيد كل يهيركا ميشة ديكن وغاشو دي باودتي يجي توس با لوغا قاد وغرشنا لو كنت رقلي وعن ليه وحا لغا قبتو دولدو سومالي لان وحكا قبتو وانا من بول لان مسؤولين تيدا يا مدح تيدا ماشي تشوغا نيكي تريحا غير تراها الى حكومي ولا يدا الى فورتين الى فورتين ماشي تشوغا وانا اركي مركي رساس نو دعسي نوما نايمان وعلى يعرفتا سيدك دجا وحلوغا غبتو سيدا شرعي وافق سن تراني ماذا باصل دستور كوافق سن بان عد سنين اي وحلوغا غبتو قالت كينا ما عنو كسو وريغي وحونا هالكا كقالي جيدا ميلاليه وحانا يسكول اقنا هاي اوو يريلاميقا مرد بماري مايو مركد دمانا وحان صومر يارفكا وحانا لعلن كالدجية يدجين مينو لبركة سوميلان يقو كوو دي بقلال اي لاس عانو تشوغان وكشغيستان وكبحان وصوغران ديجية نولك يجي إن لكو يدالو حدود كي كسك يبورا وضل ملا ملا جاذا ملا لي هيدا وحالي به انتاقنا هاي وحكا قبض كيدا قرن كسوناي لها وحاكا روان وشيقيا نولك والا ولد دقيا هاي فير بمهل بوب بدايا هاي وعانو أركينا يا رحام إن فير نوع لي فيرهام بحرير نوسو عليا كوكتو تاقا سنا اما يعيدا كتبود لان شيقان ايي ومسؤولين تدي يوضياشو دي اكتا غيهين باسان اولا نقمي بابورتي نقدم بيسي يوضياشي ديقان كاسو لحيينا توس بلوسي داي وامد كلاو او ايانا ايد او ايد قبيلة تي قران كلاواش اقبل ان شاء الله مد قبيلة يمد قران بارين تاسيني وحلوقا قبل لها يعني مبدا سومالي الان ان شاء الله كرتينا وانا سلامتي خبر فارح خبر رجاء وركور بان انت اس بي اس لا سعانود